kadib shir beelad lagu balansanaa inay muqdisho ku yeeshaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliya oo lagu kala aragti duwanaada ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaan ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland iyo afhayeenka beelaha Xasan Kaarshire oo ka tirsan beesha Sada Mareexan ayaa dhaliil u jeeday madaxa sare ee dalka waxayna dhanka lagu baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalada Jubbooyinka waxa weeye anagu waxaan halkan ka sii deynaa cabasho ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya cabashadaas oo aan ka cabanayna dadka gobolada waxaan ahay dadka gobolada Jubbooyinka iyo Godo iyo Nageel degu beesha sida gaar ahaan beesha Xasan Kaarshire le beel la yiraahdaan nahay majority uu ka saleenahay waxaa jirtay madmadow soo kala dhex galay dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka saa wala socotaanba waxaa jira mandate beesha caalamka iyo Soomaaliya isla qaatay oo ah federaal maamul goboleedyada waa federaal si Soomaaliya burburka ka dhacay ay uga soo kabato in xuquuqdii iyo taladii iyo wax walba la wadaago waxaan soo baxday inay dowladda federaalka tiri kulli aniga isku fuuqsanayo federaal oo formal formal oo tuu ahaanaysa federaal aad u shaqaynayso oo tala kuleeda ma jirto annaga taas cabashadeedii annagoo isaga dul qaadanaynay oo lahayd balaayada ama taqaanay maamulaha ka soo baxay ayaa gaar ahaan annaga waxaan la saaray culays anagoo beesha Xasan Kaarshire ee gobolka Gareed degan ee Bajortiga haddaan taas si ah xaqiiqda ka hadlo Godo Soomaalidu waxay tiraahdaa Mareexan gada riman madaxna timar riman waxay awl hadda laga dhigay awl waxay ahayd Mareexan nimanka la yiraahdo oo gada degan reeguri nimanka la yiraahdo gada iskala waxaa taladii la wareegay oo qaatay oo shaatiga dowladnimada hore ugu qaatay nimanka yimid madaxweyne Cabdul Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad garan kartaan maanta haybka uu yahay waa beesha sida sidana waa midii 1991 halkan si cad looga saaray Soomaali cadaalad bay kaas ugeysay laakiin Soomaali cadaalad waa ka weysay anaga ku sheegina anaga kula hayba Soomaali cadaalad waa ka weysay weys weydiinaysa Soomaalida shalay lahayd ee isbeddel doonka ahayd cadaalad waa weysay gaar ahaan anaga kun wiil oo adiga magac dowladnimo aad ku timid inaad beeshaada ku cayilis beel kale ku cabris madaxweyne kuma suurgelisa annagana nama farxad gelinaysa adigana sax kuma aha ka daba kulen kun wiilo Soomaaliya ku doonqaranimo Soomaalida qabiilka ku cabrun Jubbaland waxaan u direynaa baq nabadeed beelaha ku dagaalamaya sida qabiilka waxaan leenahay walaalyaal dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhuntee colaadaas soo afjara madaxweyne Axmed Madobe waxaan ka codsanaynaa sigaar ka codsanaynaa arintaas dagaalka oo socda inuu ilgaar ku fiiriyo waxaa kaloo soo dhowna baaqa heshiiska oo ka soo baxay Nairobi oo loogu heshiiyey isbeddel doonkii iyo dowladda madaxweyne Axmed Madobe ay ka wada qaateen halka mowqif oo in hal talada meel loo wada waxay war Soomaaliya taladeeda oo meel wada aad waa waxa kali oo la raadinayo annagu waxaan la yiraahdaa niman Mareexan oo Xasan Kaarshire laanahay waxaan rabnaa inaan Soomaaliya sharaf kula dhex noolaano waxaan rabnaa Soomaaliya inaan wax la qaybsano laakiin Soomaaliya dulli inaan u horseedno ama dulli dad annaga nagu hayb ay u horseedaan ma yeelayno mana la qaadanayn dullina ma dugaalsanayna ma qaadanayno dowladda federaalka inaynu dulleyso oo ay gaar ahaan madaxweynaha dowladda ayaan wada dhihin madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu anagu nagu dulleeyo shaatiga dowladda beesha aan ka dhashay oo gobolka degan iyadana waxaan ugu baaqayaa shir weyn oon u cilaaminaya in maanta waxa ka dhacday shirkii ah hadda oo xildhiban kune uu ka hadlayo waxaan casuunay ilaa 150 qof oo Mareexan casuunay beesha sida ah oo gaar ahaan sida markan kuleeyay dadkii saddexdaas gobol ka soo jeeday saddexda gobol reer Xasan kaliya ma degana Mareexan waa degan yahay laakiin majority waa loo kuleeyay dadkii lahaa oo talada nala lahaa baan casuunay oon u yeernay waxaana lagu furay shucaac waxaana lagu furay tahdiidaad waxaana lagu furay cayuraarayn waxaana lagu furay mataqaanaay dowladda federaalka cambaareynaysa war dowladda federaalka cambaareyn ma cambaareynayne dowladda federaalka waa dhaliilayna marka taas tarteed waxaan sameeyay shir Mareexan baan abaabulnay oo nagu hadlayna arrimaha ayaga ah shirka asaga ah maanta ayaa loogu talagalay inuu dhaco waxaan saacadan la u sheegaynaa beesha caalamka iyo Jubbaland haba yaraatee shirka asaga ah anaga waa ka soo baxnay waxa ka imaadana ma aha waxaan anaga aan qabanay ama raali aan ka nahay midna ma aha Muuse Maxamuud Jiso Star TV Muqdisho.